السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وعانو وناكسان دا وضيال كسور دوادا وركي تلفشيكا سومالي چانل ويدي كايمان ايا استوديا هانو كلان هاي مقالدن هرقيسا وركنا وحالك ايدي كاخري ايانو قوى محمد فارح عمادي قوضا بدا وقود دور كرون لياد وركا ايغاني كو اركي دونتان نوحا كاميدا ورركا ميدوغا افريكا ايا شاقا اينا سي وضيان هاول قلادا كردنكا حركة الشباب اي كدقا لما ايا قداها دالكا سوماليا guddiga madaxa banaann ee xuduudaha ayaa sheegay inay ku sareyn doonaan suuxdimada u dhaxayn doona maamul goboleedyada sidii ay gobolada dalka Soomaaliya ahaan jireen xilligii dawladdii militariga ahayd ee Maxamed Siyaad Barre dawladda Puntland waxa ay sheegtay inay weerar ku soo qaadeen kooxda Al-Shabaab xeebaha maamul goboleedka Puntland waxana sidoo kale dagaalkani ku eedeeyeen dawladda federaalka ee dalka Soomaaliya xukuumadda Soomaaliland waxa ay markii ugu horeysay ka hadashay dagaal shalay ka dhacay degmada Saylac ee gobolka Sanaal kaasii oo dhaxmaray ciidamada badda ee Soomaaliland iyo kuwa Djibouti waxaana xukuumadda Soomaaliland sheegtay in la baarayo waxa sababay dagaalkaasi boqolaal tuuro oo ku yaala hareeraha wabiga Shabeelle gaar ahaan gobolka Hiiraan ayaa waxaa soo food saartay cabsi weyn kadib markii wabiga Shabeelle uu gabi ahaanba noqday mid maran isla markaasina ay ku dhex lugayn karaan dadka iyo xoolahuba qodobadaasi iyo kuwa kale oo xiisa badan ayaa taawadayaal warkaygana ku daawan doontaan hase ahaatee inta aynu u gelin ku soo dhawaada qadar yar oo adeegga bulshada ah